waxaan halka sheegayaa inaan anigu ahay suldaanka gaadiidka kana shaqeeya ilaa 1987 ilaa to now ka shaqeeya wadada, ogna xagagaalkayga hantida reer Soomaaliyana ay marto Jabuuti. Waan ku soo baxnaa 27 soddon baabuur, marmaraan ku soo baxnaa bilaha ciidaha 800 nimanka. Markaa cambaareeyey xisbiga waxaan uu sheegayaa Faysal Cali Waraabe ee Jabuuti wax ka sheegay, war Jabuuti waa walaalihiin, waa dadkeenna inooxiya, waa jaarkeenna, waa kuwa gurmada ka helo. Markii Sanaawdii diyaaradihii ay madaxweynuhu ka haysteen waxaa inoo dirtay Jabuuti 6 baabuur oo macaamimaysa warartay, 30 baabuur oo qalantana ka soo qaaday. Waar intaa oo dhan baynaa cawsaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamed Xayid waxaan leeyahay ka raalli ahaada, annaga inaga raalli gelinayna nin aan duul adag dhaayala. Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahay ninka Ruwax la yidhaahay, niman arkay maaha Luwiyaadu. Ruwax isaga oo gobolkan awdal ka balasaaba ayaanu arag Luwiyaadu, because wuxuu garan lahaa sistamka dadku ay isku dhex maraan iyo hantida meesha soo marta iyo siday ugala isku ganacsiga u socdo. Faysalna waxaan leeyahay xisbiga waa inaad mobile buu ku dhacay, waa inaad soo faaqdo, oo haddaad inagu raalligelin ka bixin weydana ay raalligelin ka bixiyaan nimanka xisbiga inala leh. Waxaana leeyahay Jabuuti iyo xukuumaddeeda Ismaaciil Cumar Geele Batel ma geyo, caydaana ma geyo. Awoodda uu leeyahay in Ruwax uu kuli 24 saacadood kaga bax waddanka halku keena waaba xisbi, dowlad baa waddanka ka jirta, dowlad baa xukunta, xisbi baa tahay, xisbiga kulmiyaad ahayd Barasaabad Buur ma qahayd gurigii aad ku shaqaynaysay ee Barasaabkaaba dibsaad waan dhoola ma laqayoodo marka adigu wax alle waxaan kaa weydiinana ma jirto. Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Soomaaliland waa ummad walaala ah oo ganacsi iyo xiriir iyo walaaltinimo iyo abtinimo iyo waalidnimo ku wada dhexayso. Wax alle iyo wax hadalkoogaasi ayna yeelayna ma jirto, duuse gel mala warto mana cusub baan leeyahay nima qaam. Xisbiga cidna waxaan leeyahay waa inuu si degdega uga bixiyo waljis. Ismaaciil Cumar Geele xukuumadiisana waxaan leeyahay waan salaamayaa abtikraa lahaada